مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود ايا دلبضي ان رئيس الوزارة ودن كيتوبيا ابي احمد ولفر وضا هذا يضو بنحلحات كي هاي ودن كاكينيا قرشها اللي سكوتشيدا ايوها اديس اباباها اي مقدشو دادال لدن صعدا اي قرسوديقة اهي محاي كبدالي كران هشيس كيتوبيا ايو صوماليا قرشها لسا او وكوها ولي هاي مدحوينها ودن كجبوتي اسماعيل عمر كيلي ايا غيب كنقون دونا واربحين تهنن وحنا اينو كفلقين اينا اسميدل كدبلوماسية ده هي عقبادها هوريا لها دونستا سومالي لان مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود وطني يوماركي اي ابي احمد يوم مدحوينها سومالي لان موسبيحي عبدهشيس كوضاقاليه ايا واحا ويحسل دوبة يسيدي ووصو افكار الهايس افكارت كاسي وحنا وهاتن بدلي ورشيه سيدو لماسيا دي دي قيلا لانتا يسيد اوكالي حلفة سميسيقا اها يدو اويلا ورديوه وسيوي وربعين تحوغال هلي ساشيقيا wada hadal uu ka wadayaynayo wadanka Kenya inay dhex mari doonaan dawladaha Soomaaliya iyo Ethiopia madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan ku ciliyay inuu damaca Ethiopia ugu yahay xasse yeeshay doonista Soomaaliland meesha laga saaro oo isagu saxeexi doono marsada biyaha badda si kulaalaysa ee dawladda Ethiopia ay ku taameysay boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay ifafaalaha wada hadalka oo ka bilaabmay saaragii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Nairobi Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed oo ka qayb galay shir halkaas ka qabsoomayay toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha wadanka Kenya waxa uu ku dadaalayaa sidii wada hadal rasmi ah dhexdooda u dhigi lahaa kaasi oo ay kaga wada xaajoonayaan safkaradka Soomaaliland iyo Ethiopia iyo diidmada wadanka Soomaaliya heshiiska madaxweyne biixii iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee bishii koobaad koowdeedii ka dhacay Addis Ababa ayaa waxa uu siiyay jaanisyo siyaasadeed oo u fududeeya doonisteeda dawladda Ethiopia iyadoo dalal badan oo geeska ku yaalaana ay quuri laayeen jaaniskan ay Soomaaliland heshay iyo 100 milyan ee 60 milyan ganacsiga la yeelanaya sidoo kale damacyada ay isweydaarsanayaan iyo doonisahooda dhaqaale ahaan dalalka ay soo afjareeyso talaabada tan Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ay qaadeen ayaa waxa ugu horeeyay dalka Djibouti oo dadaalo xoogan ku bixinayay sidii heshiiskaasi uu noqon lahaa mid dhicisooba tan iyo markii uu soo baxay safkaradku bishii koobaad koowdeed iyo 2024 madaxweyne Geelle oo u arka inaan Djibouti si jireen haddii ay Soomaaliland aqoonsi hesho ayaa dawladda Ethiopia ay la wareediyo hoose sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal waxa uu soo bandhigay inuu deked siinayo aan muran siyaasadeed geeska ka dhalinayn sidoo kale la kirada wax laga deynayo oo uu sameynayo qiimo dhimis wanaagsan hase yeeshee arintaasii weli dawladda Ethiopia ay u hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kama ay jawaabin maxaa ka soo bixi kara wada hadallada la filayo in Soomaaliya iyo ay dhex mari doonaan wadanka Ethiopia marka loo eego sidii ay u socotay diblomaasiyadu labadii bilood ee ugu dambeeyay xeel dheerayaasha siyaasada ayaa saadaalinaya in aanay ka soo baxaynin wax Soomaaliya rajo geliya dawladda Ethiopia ayaa waxa ay doonaysaa mar biyoodka badda cas ee haatan ay Soomaaliland heshiiska kula gashay waxana ay eegaysaa laba qodob oo kala ah dhinaca dhawaanshaha iyo masaafada ay u jirto iyo qiimaha uu maanta adduunka ka leeyahay marin biyoodka badda cas oo dal waliba doonayo inuu ka soo agdhowaado maadaama ay ka dhaxarkayso isxulufaysi siyaasadeed iyo bagcaddan oo meel muhiima ku taalla Djibouti iyo Soomaaliya oo isku xulufa ah ayaana waxa ay u xusu duubayaan sidii ay heshiiskaasi isu hortaagi lahaayeen ee Soomaalilana iyaga ugu daba fadhiisan lahayd qorshahan maalgashi iyo aqoonsi ee dawladda Ethiopia ay ku doonayso xeebaha Soomaaliland isafgaradka madaxweyne Bihi iyo Abiy Ahmed ayaa dhammaaday gudiyadii farsamanaha waxa ay haatan u diyaar garoobayaan sidii ay u kala saxeexan lahaayeen labada dhinac iyo madashii ay ku kala saxeexan lahaayeen iyadoo aanay haatan jirin wax caqabad ah oo is hortaagi karaya maadaama oo ay isweydaarsadeen Ethiopia iyo Soomaaliland labadanood oo doonistoodu sanado badan ku qaadatay.